haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calan sida media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saaro gombeelka furo daawarkii ugu dambeeyey madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali dheere ayaa la sheegay inay ciyaarayaan siyaasad ismiidaamin ay ka wadaan dhuusamareeb islamarkaasina ay doorkooda ka ciyaarayaan maamulka cusub ee galmudug siyaasad ismiidaamin ah madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee galmudug axmed ducaale geelle xaaf ayaa war saxaafadeed uu soo saaray ku dhaliilay dowladda federaalk soomaaliya uu sheegay in faragelin qaawan ay ku hayso arrimaha galmudug gaar ahaan doorashooyinka maamulkaasi islamarkaasina ay ismiidaamin isku qarxinayaan siyaasadda soomaaliyeed ayuu yidhi xaaf ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ay carqaladaynayaan ay ku hayaan maamulka galmudug oo hogaamiya waxa uuna sheegay in ay abuurayaan carqalad iyo xiisad aada u weyn islamarkaasina soo hanjabay waxa uu baaq u diray madaxweyne xaaf odayaasha ku xareysan magaalada dhuusamareeb uu soo xulaya xildhibaanada galmudug in aysan xaaladda ugu sii darin horseedina ee u noqonin in beelaha dega galmudug kala tagaan islamarkaasina ay qoryaha isku qaataan si kastaba ha ahaatee madaxweynaha xilligiisu dhammaada ee xaaf ayaa sheegay in maamulka iminka xareysan ee odayaasha la sheegay aysan ahayn odayaashii rasmiga ah islamarkaasina hadday soo magacaabaan xildhibaanada ay noqon doonto in beelaha meeshaasi dega ay sii kala fogaadaan islamarkaasina isdagaalaan madaxweyne xaaf ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare xasan cali kheyre siyaasad uu ku tilmaamay ismiidaamin ay ka wadaan magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug si kastaba ha ahaatee maamulka farmaajo ee nabad iyo nol ayaa dhabarka u xirtay islamarkaasina doonaya inay halkaasi ka yagleelaan maamul cusub islamarkaasina soo taagaan taasi oo la ogeyn danta guud ay ka leeyihiin inta badan siyaasadda dadka falaqeeya ayaa waxa ay ku tilmaameen farmaajihii kheyre inay muhiimad u tahay inay galmudug dhisaan ka hor inta aysan ayaga dhicin maadaama sanad ka yar ee u dhiman tahay haddii halkaasi ay ku guulaystaan ay soo saaraan madaxweyne ayaga daabacsan iyo xildhibaano hadhow odayaasha xagga kasoo baxayo waxaa la doonayaa inay ka helaan xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalk soomaaliya qaybta galmudug inay kasoo doortaan xildhibaano hadhow madaxweyne farmaajo codeeyo si kastaba ahaatee xaaladda siyaasadeed isku cakiran ayaa meel xun gaartay dhinaca kale odayaasha galmudug oo bilaabay iminka war soo dhacay oo ah odayaasha galmudug oo bilaabay soo xulista xildhibaanada cusub mar haddii xildhibaanada la doortana waa isku dhammaatay madaxweynihii ayaa la soo surayaa odayaasha dhaqanka ee galmudug ayaa durba bilaabay soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka galmudug sida ay sheegeen warbaahinta halkaasi kasoo hadasha arrintan ayaa imaaneysa xilli odayaasha shalay loogu soo afjaray tababar ku saabsan qaabka loo soo xulayo xildhibaanada islamarkaasina taas oo micnaheeda la tahay waa la sii tiich gareeyey ama waa loo sii akhriyey xildhibaanada ay soo qorayaan odayaasha dhaqanka beelaha dega galmudug waxaa loogu baaqayaa inay soo xulaan xildhibaano aqoon leh waxaana loo sameeyey ballanqaad ku saabsan in la abaalmarin doono saddexda beelood ee la yimaado tirada ugu badan ee xildhibaanada aqoonta leh ayaa la yidhi ballanqaadkani waxaa sameeyey sida la sheegay guddoomiyaha guddiga farsamada ee maamul u sameynta galmudug kaas oo door muhiim ah ka qaadanaya howsha socota islamarkaasina ii sheegay inuu abaalmarin doono odayaasha dhaqanka waxaa laga sugayaa inay soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka cusub iyagoo tirada ku darsanaya xildhibaanadii ahlu sunna ee goor hore la meel mariyey waxaana la wada og yahay in lagu salayn doono habka awood qaybsiga beelaha halkaasi dega ee galmudug arrintani waxay kusoo aadaysaa xilli qaar ka mid ah beelaha halkaasi dega ay saluugsan yihiin habka ay wax u socdaan sida kalena ay gaalkacyo ka jirto xiisad kasoo horjeeda islamarkaasina uu abaabulayo madaxweynihii hore ee galmudug geelle xaaf islamarkaasina uu doonayo halkaasi inuu ku yagleelo maamul cusub si kastaba ha ahaatee xaaladda galmudug ayaa aada u kacsan islamarkaasina xaaladeeda waxay taagan tahay washwash dhinaca kale hoggaanka ugu sarreeya ama fayeenka guud ee ururka al-shabaab oo markii ugu horreysay ka hadlay weerarkii lagu qaaday saldhigga ciidamada maraykanka ee dalkaasi kenya islamarkaasina qalqaliyey dhammaan geeska afrika ciidamada maraykanka jooga hoggaanka sare ee ururka al-shabaab ayaa xalay war ka soo saaray weerarkii axaddii lasoo dhaafay ay ku qaadeen saldhigga ciidamada maraykanka iyo kuwa kenya ku yaala magaalada bandabay ee gobolkaasi laamu ee dalka kenya afhayeenka guud ee ururka al-shabaab cali maxamuud raage cali dheere ayaa sheegay inay weerarkii mandabay ay ku dileen kuna dhaawaceen 17 askari maraykan ah iyo 9 askari oo ka mid ah ciidamada khaaska ah ee dowladda kenya sida uu hadalka u dhigay waxa uu hadalkiisa ku sheegay sidatan saldhigga lagu magacaabo kam simba
ayaa ah xero military oo ay leedahay dawladda Mareykanka waxaana ka hawlgala boqolaal ciidamo oo Amerikaan ah waa taliska laga hago ayuu yiri hawlgallada uu Mareykanka ku wado waqooyiga Kenya waa goobta ay reer galbeedku ka soo abaabuleen hawlgallada mas'een basaasnimo ee ka dhanka ah muslimiinta bariga Afrika ayuu yiri Cali Dheere oo sii hadlayay Cali Maxamuud Raage Cali Dheere afhayeenka guud ee Al-Shabaab ayaa sheegay in weerarkii ay ku qaadeen ciidamada Mareykanka ee ku sugnaa Mandabay oo qayb ka ahaa olole dagaaleedkii loogu magac daray Qudus lama yahuudeynayo kaasoo uu sheegay in lagu beegsanayo Mareykanka maadaama buu yiri in Mareykanku weli maamulka Yahuudda uu ku garabsiinayo una sharciyeynayo magaalada Qudus ee barakeysan si ay u adeegsadaan Yahuudda ayuu yiri si kastaba ahaatee afhayeenkaasi ayaa u hanjabay inay sii wadi doonaan weerarada ay ku beegsanayaan ciidamada Mareykanka ee jooga dalkaasi Kenya isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sidoo kale sheegay in digniin uu ujeedinayo shacabka Mareykanka fariinteena ku wajahanta uu yiri shacabka Mareykanka waxay tahay ku seexda kuna soo toos uuri in dowladdiinu ay sii waddo inay maamulka Yahuudda ku taageerto uuri dulmigooda ka dhanka ah ehelkeena reer Falastiin ee muslimka ah ciidankeennuna duulaan ku joogaan ciidankoodana duulaan ay ku joogaan wadamada muslimiinta aadan wuxuu yiri aadan marnaba amni iyo ammaanka ku heli doonina oo yiri gudaha dalkiina ama dibaddiisa ayuu yiri si kastaba ahaatee digniintani ayaa waxaa usoo dirayaa Cali Dheere ciidamada Mareykanka ee Kenya ku sugan islamarkaasina uu leeyahay naftigiinaba ama saldhig kasta aad ku joogtaan halkaasi kuma heli doontaan ammaan dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey madaafiic lagu garaacayo safaaradda Mareykanka ee dalkaasi Ciraaq ayaa soo baxayo qaraxyo ayaa laga maqlayaa aagga khadka cagaaran ee magaalada Baqdaad iyadoo ay soo bixiso warar sheegaya in laba madfac ay ku soo dhacday nawaaxiga safaaradda Mareykanka ee dalkaasi Ciraaq dhawaaqa madaafiicdani ayaa sii xoogaysanaya si xoog leh loogu maqlayaa aagga ay degan tahay safaaradda Mareykanka ee habeenimadii Khamiistii ama xaladii ayaa la maqlay xilli xalay ayaa la maqlayay booliska Ciraaq ayaa sheegay in hal madfac oo ku soo dhacay meel 100 talaabo u jirta safaaradda Mareykanka ee dalka Ciraaq islamarkaasina khalqal geliyay dadkii ku sugnaa safaaraddaasi aagga cagaaran ee Baqdaad ayaa amnigeeda aad loo adkeeyay waxaana maalmihii lasoo dhaafay xaalad feejignaana ku jiro ciidamada ammaanka ilaaliya safaaradda Mareykanka ee Baqdaad ma jiro wax khasaare ah oo lasoo wariyey oo ka dhashay weerarkani waxaana la sheegay inay qayb ka tahay weeraradii xiisadda u dhexaysa Mareykanka iyo Iiraan oo ka dhashay dilkii jeneraal Qaasim Suleymaani islamarkaasina Mareykanka uu ku faanay si kastaba ha ahaatee Mareykanka iyo Iiraan ayaa isku xulduubanaya xalay xilli dambe ayaa la sheegay in madaxweyne Donald Trump madaxweynaha Mareykanka uu sheegay inay wadahadla la galayaan Iiraan islamarkaasina xaaladda la dejiyo taasi ayaa u muuqata inaysan raalli ka ahayn ururka Mareykanka ee meel kasta ka jooga ciidamadooda bariga dhexe inay dhibaato soo gaarto maadaama Mareykanka oo bariga dhexe arrimo aad u weyn uu ka wado si kastaba ahaatee Iiraan ayaa ku hanjabtay inay sii wadi doonto cadaadiska ee ku hayso ciidamada Mareykanka inay ka baxaan bariga dhexe haddii kale halkaas ay xasuuqi doonaan si kastaba ahaatee beesha caalamka iyo qaramada midoobay iyo beelaha daneeya Iiraan iyo Mareykanka ayaa soo kala dhexgalay islamarkaasina sheegaya in xiisadda la dejiyo si kastaba ahaatee ayagana waa isku xusul duuban yihiin oo waxay doonayaan inay berti isla dhacaan haddii kale arrintaasi waxaa kasoo dhalan doonta wadamo badan oo daris la ah ayay dhibaato xoogan soo gaari doontaa halkaa naga daawanaysaan waa Cali Sidney Media fadlan nala joog. Thank you.
hadaadi dooratan hadaan magaalada nabad keenin waayo baabuurtu waa weynayd aan gadaalka gali jid la xiraayo ma jiraayo wallahi suma wallahi wallahi suma wallahi